toobarkan oo ku saabsan badqabka bukaanka oo loo qabtay holwadeena caafimaad oo kala socday isbitaalada kala duwan ee Muqdisho ayaa waxa si wadajir ah u soo agaasimay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya isbitaalka Madiino iyo midowga milisooyinka Soomaaliyeed iyadoona lagu qabtay isbitaalka Madiino ugu horeen waxa munaasabada furtaanka hadalka jeediyay madaxa hubinta tayada iyo badqabka bukaanka ee wasaaradda caafimaadka Xasan Cali Cabdi وحانا او تلمامي مهمة او توبر كان اولي يهي هل ودينا دعا في ماد اي لو قبتي توبر كان حوصا عندونا مدى لبا عشاء هدو الهي رادو وحانا لو قادن دونا عشرة كالدوان او اي كمي ديهين دمان وحا لو يحي لو ترقلي بيت خبك بوكانكا بوكانكا مركو حرون تي مادو إلا اي او كبحو بوكانكا انو اهادو مد بدقو وعندي بلو قيسن وجيدو دي نساس وايا دو الهي رادو iyo inaan wax alla wixii hadii ay wax ka dhacaan shaqaalaha caafimaadka aan baahino dhaqanka ah inaan la qarinin ayadana muhiim waa oo haduu tusaale qofka shaqaalaha wax khaldo ayadana aan la isku eedin ama aan la qarinin marka waxa runtii sharaf noo ah inay nagala soo qayb galaan ama ay noo soo abaabulaan ama ay ina marti geliyaan cusbitaal Madiino aan ku qabanayna maanta hoolka waxa sidoo kale qayb nagala ah ururka umulisooyinka Soomaaliyeed oo runtii ayagana qayb ka qaatay waxaan u mahadcelinayaa ya macallimiinta aad ka sharafta u leh gudoomiye ku xigeen ka mid ah milisooyinka saara Mira Maxamed ayaa sharaxaad ka bixisay ahamiyadda toobarkan uu leeyahay xirfadka qaybgalayaasha oo la doonayo in si wanaagsan ay u gutaan hawlaha caafimaad maadaama aan nahay mid ah milisooyinka Soomaaliyeed mar walba tan milisooyinku ay u shaqeeyaan badbaadada bukaanka waxa sharaf weyn inoo ah inaan la qabanayno tababarkan wasaaradda caafimaadka una marti geliyay isbitaal Madiino uu ka ahaa sponsor waxaan rajaynayaa in tababarkan insha Allah wax badan laga faa'iidi doono inta aan isla joogno agaasimaha guud ee isbitaalka Madiino Dr. Maxamed Cabdiraxmaan Jaamac Burtuqal oo la dardaarmay howlwadeenada caafimaad ee tababarkan soo xaadiray ayaa sheegay in loo baahan yahay in mas'uuliyad weyn la iska saaro bukaanada u soo adeeg caafimaad doonta isbitaalada kala duwan waxa arki jirtay tababaro badan oo iska qayb qaataan hay'ado kale oo maaragtay aanan ahayn maaragtay ajaanibaha laakiin sabab jidid wasaaradda caafimaadka iyo ururbahayaasha kale oo caafimaadka isbitaal Madiino iyo ururkii haweenka marka u soo laabtay mowduuca maanta loo joogo xaqiiqatan isbitaalada dhan lamid aan nahay baahda caafimaadkooda baahi weyn aan u qabnaa isbitaal Madiino waxa la yidhaahdaa 10 qofood boqof ayaa u dhinto maaragtay unsafe care bukaanada adduunka 3 milyan sanadkiiba u dhinta waxaan rajaynayaa insha Allah tacala marka ugu horreysa maahan waa wadanka dhan tababarka noocan kale lagu faafiyo waayo isbitaal Madiino diyaar u yahay markasta oo adeegan oo kale bulshada loo qabanayo inuu platformka diyaariyo revenue ugu diyaariyo bulshadana maaragtay access u helaan inay maaragtay tababarka noocan qaataan waa u mahadcelinayaa cidalku ka qaadatay tababarkan oo socon doono muddo 2 maalmood ah ayaa lagu baranayaa badqabka bukaanada si ay u helaan adeeg caafimaad oo habboon waxaana bixinayay khubaro caafimaad oo aqoon u leh xirfadaasi Sumaya Cabdiqaadir warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho